مسؤولين حزبك كلمية قبل كتوق نرايا تاجر حوجان وموجي قان كي يكون مدين كلها جورت يدود دروشين كسومالي لان حقورنا يوربا انت كسيان حفيز كحزبك كلمية توق نر هي كشيء غير مسؤولين تاني إن كلها جورت دا سومالي لان ويا هاي كمركز تكتلية مصلحة حلقة أيضا توجو شرطة ضل كان يدات كسومالي لان وحنا الشيء غير إن يبربر تاجيهين قان كاسي قارن وأنا كون يجو كاليا oo dastuuriya baan u hanbaliyeynayna muddo kordhinta ay sameeyeen xilliga ay qabteen waan ku qanacnay waan la qaadanay waan xilli munaasib ah runtii oo marka la eego hadii ilaahay sidii ilaahay looga bartay xilli roob oo wanaagsan weeye aad iyo aad iyo aad baan ugu hanbaliyeynayna inaynu ku taageerno go'aan runtii aad u qiimo badnaa oo aynu ka filaynay golaheena guurtida oo runtii ku aanbaxay golaha deganaansha siyaasadeed yeyne mar walba u turaan dalka iyo dadka tida sida fiican ay muddo u soo dhaweysay ayaanu aad iyo aad ugu taageersanahay taaso aanu la dareen qaadanayno gudoomiyaha ahna musharax madaxweyne taageeradii uu taageeray maasha Allah maanta hadii ay golahi guurtidu dadkii ay xukumeen ay guurtida u ahaayeen ay golayaasha u ahaayeen hadii ay garteen baahida haysa een biyalaanta iyo gaajada haysa dadkeenii sidee u kala daadsiin meel turufaha ku xaydaaran Soomaaliland awgeed abaaraha ilaahay naga jabiyay ku dhacay Soomaaliland awgeed waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa in gudoomiyaha guurtida iyo dhamaan guurtida sharafta badan leh ee go'aan qaadashadooda ay qaateen waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 8 bilood ee uu ku soo gabagabeeyay in uu la rajeeyo rajada ilaahay ee dalka oo waxa weeyaan dalka abaar baahsan ba haysta maanta ka taageeraya muddo kordhinta ay kordhiyeen golaha guurtida ee ah ku eeg 17 bisha 2013 keeda waxaan leeyahay waa asiibteen waa Cabsaaq Faarax Cabdullaahi TV ga qaranka Soomaaliland burco